isku soo bax ballaaran oo lagu xusaayay 28 guuradii ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay madaxbanaanida Soomaaliland kuna suntan maalinta la soo noqoshada madaxbanaanida Soomaaliland ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley dadweynaha isugu soo baxay xuska 18 May oo isugu jiray salaadinta uqaasha oday dhaqameedka iyo culimowdiinka magaalada Cirhoole iyo Caruurba ayaa isugu soo xoomay fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley intii aanay xafladu ka bilaabmin fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley oo ay isugu soo baxeen kumanaan ka mid ah dadweynaha reer Gabiley oo ku labisan calanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana loo shaxeeyay sidii dharka hidaha iyo dhaqanka sidoo kalena ay ka dhex muuqdaan astaamo muujinaya qaranimada Soomaaliland ayaa subaxnimadii hore isugu soo ururay barxad aad u ballaaran oo ku taala duleedka galbeed ee magaalada Gabiley halkaasi oo ay ka soo bilaabeen socod 10 taabo ah isla markaana u kala socday kooxo kooxo oo ay ugu horeeyeen ardayda dugsiga Imaam Shaafici ee magaalada Gabiley ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe iyo sare ardayda jaamacadda Timcade ururada bulshada iyo ciidamada qaranka booliska iyo asluubta oo gaardis iyo gaadda kaciyaar kaga soo bilaabay duleedka galbeed ee magaalada kuna soo afmeeray khayriyada magaalada Gabiley mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashayna waxa hadaladoodii ka mid ahaa tan iyo Ramadaan shantii subaxnimo ilaa iyo 12 subaxnimo iyo dadweynaha reer Gabiley ee sida fiican u dhageysanaya iyagoo Soomaal inagoo joognay iminka 12 subaxnimo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waan idin hambalyeynaynaa dhammaantayo reer Gabiley haddii tihiin waan idin hambalyeynaynaa hambal yaanu idin leenahay. Soomaaliland waxaynu ognahay meesha laga soo bilaabay, waynu ka wada warqabnaa taariikhdeeda. Maalintan waynu ka wada warqabnaa hadday tahay 1990kii isutashigii ay beelaha Soomaaliland oo dhan ugu dhammaayeen ee lagu sameeyey maalinta 18 May laguna soo celiyay qaranimadii Jamhuuriyadda Soomaaliland ilaa iyo maanta waxaa socda dadaal iyo aad iyo aad u weyn oo ay sameynayaan xukuumadihii kala dambeeyey. Waxaad ka warqabtaan dadaaladaasi aynu samaynanno aynu isu tashanno waxay leeyihiin cadow fara badan. Maanta waxaad ka warqabtaan xaalada aynu ku jirno horumarka gudaha iyo kadibaduba aad iyo aad loo wanaagsan yihiin. Waxaa lagu jiraa bil Ramadaan oo runtii aynu laba camal oo wanaagsan samaynaynay, mid camalkii Ilaahay nagu lahaa oo ahaa bishii Ramadaan iyo soonkii khayrka badnaa oo aynu soo gudanay oo aynu bartamaha kaga jirno iyo tii qaranimadeena oo aynu labadaba isku darnay. Marka dhammaan bulshada reer Gabiley waxaan uga mahadcelinayaa inay labada munaasabadba sidii loogu baahnaa ay uga soo qayb galeen una muujiyeen labada shacaybba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaan ka hambalyeynayaa dhammaan shacbi weynaha reer Soomaaliland xukuumadda ugu horeeyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku hambalyeynayaa maalinta qaranimada Soomaaliland 28 guuradii ka soo wareegtay maalinta aynu la soo noqonay xorriyadda ee aynu kala soo noqonay dalkii la odhan jiray Soomaaliya. 28 sano ayaynu xor ahayn waddankii la odhan jiray. Markii aynu ka soo laabanay 28 sano waxaynu ku caanamaalay nabad, baynu ku caanamaalay Ilaahay. Waxaan ka rajaynaynaa sanadaas sanadeeda inaynu aragno waddanka Soomaaliland oo la aqoonsaday oo calankeedu ka babanayo dunida meel kasta oo aad aragto. Maalintii sanad guurada xuska 18 May oo maalin dalal qaranimo, waana maalin aad iyo aad u muhiima. Waxaan anagu ka qaaday qayb qaadanaa anagoo shirkadda Haajimisa Construction Company aqalka dabaqa isa saaran ee aad arkaysaan ee dadaalka loo galay muhiimadda weyn xoogga la saaray taasi oo loogu talagalsan yahay maalinta sanad guurada ee xuska 18 May. Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan, Ilka Casay, Star TV, gobolka cagaaran ee